madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Umar, madaxweyne ku xigeenka deegaanka mudane Ibrahim Cusmaan Faarax iyo mas'uuliyiin kale ayaa ku qaabilay garoonka diyaaradaha ee Great Wilwal. Mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen maraayaha bangiga adduunka ee wadamada Ethiopia, Eritrea, Sudan iyo South Sudan iyo wasiirka arrimaha haweenka iyo carruurta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Ethiopia, Murwo Filsan Cabdullaahi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo dhaweyn kadib sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay soo dhaweynta mas'uuliyiinta iyada oo lagu jiro xilli deegaanka Soomaalidu uu u baahan yahay taageero iyo garab istaag. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa in xilligan deegaankanaga oo ku caanaha nabadgelyo la'aan iyo dib u dhac dhaqaale oo ballaaran iyo mid bulshaba ciddii aanu dareensanay in wax nagala qaban doonto oo bangiga adduunka ugu horreeyo inay hadda noo yimaadaan waan ku faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa. Laba maalmood ay joogi doonaan kulli qorshaha yaalla waxa weeye inay soo eegaan arrimaha barakacayaasha iyagoo ku horreyn doona qoloji. Waxaa kaley wadahadallo la yeelan doonaan xafiisyada horumarineed ee deegaanka iyo xukuumadda si loogu bandhigo baahiyaha shacabka ee jira, iyaguna waxay ka qaban karaan ay halkaas fahan uga qaataan. Ujeeddada safarkoodu waa inay soo indhendheeyaan baahiyaha jira, inay ka qaataan fikir guud waxyaalaha loo baahan yahay iyo inay wax nala qabtaan. Wasiir Filsan way ku mahadsan tahay kaalintii ay ka ciyaartay in waftigani uu xaggan yimaado, iyadoo uu ii sheegay madaxa bangiga adduunka inuu deegaankan yahay kii labaad ee uu tago marka laga tago tobanka deegaan ee ka jira dalka, kii labaad ee uu tegey inuu hadda uu yahay, taasoo muujinaysa ahmiyadda iyo dadaalkii la geliyey in attentionka bangiga adduunka xaggan la keeno. Marka wixii ka soo baxa wadahadalladka hadda noo bilaabmi doona iyo booqashooyinka aan ku soo eegi doono IDB-gana waan la wadaagi doonaa shacabka, laakiin waa fursad aad u wanaagsan runtii oo ka mahraad kacaysa horumarka ballaaran in laga sameeyey deegaanka dhanka nabadgelyada intii isbeddelku ka dhacay. Maraayaha bangiga adduunka ee wadamada Ethiopia, Sudan, South Sudan iyo Eritrea oo soo dhaweyn kadib kula hadlay saxaafadda guriga nasashada ee garoonka ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in markiisi ugu horreysay uu soo gaadhay deegaanka Soomaalida. I'm delighted to be here. This is my first trip to the Somali region and the second one outside of Addis Ababa and Tigray yesterday. I'm coming here in the Somali region as a country director of the World Bank to understand better what are the development opportunities. Socdaalkani waa socdaalkii ugu horreeyay ee ku soo gaadhay deegaanka Soomaalida marka laga soo tago caasimadda Addis Ababa iyo deegaanka Tigreega. Aniga oo matalaya agaasimaha bangiga adduunka qaybtiisa dalka Ethiopia, waxaan rabaa inaan indhahayga ku kala saaro fursadaha horumarineed iyo caqabadaha ka jira deegaanka Soomaalida. Sida aad wada ogsoontihiin, dowladda federaalka Ethiopia waxay dejisatay qorshaha horumarinta dhaqaalaha 10 sano ee soo socda, taasi oo bangiga adduunku aaminsan yahay in uu ka qayb qaato. Waxaan qiimeyn doonaa qaabka ay mashruucyada bangiga adduunku uga socdaan deegaanka Soomaalida. Waxaan deegaanka u soo aaday in aan si fiican u barta deegaanka si aan u ogaano dhinacyada uu bangiga adduunku si gaar ah ugu la shaqeyn kara deegaanka Soomaalida, isaga oo kaashanaya dowladda federaalka. Bangiga adduunka ahaana waxa aan sii wadaynaa caawinta deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale qaabka aan aaminsannahay in ay Ethiopia horay ugu sii socoto. Waxaanan aad ugu faraxsanahay in aan la kulmo dhammaan mas'uuliyiinta walaalahay ah ee Soomaaliyeed. Murwo Filsan Cabdullaahi, wasiirka arrimaha haweenka carruurta iyo dhalinyarada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Ethiopia, ayaa geesteeda rajo weyn ka muujisay in bangiga adduunku taageero uu u muujin doono shacabka deegaanka. Runtii waa bandhig weyn deegaanka Soomaalida, fursad weynna way u tahay
inaan nimaadno laba cisho joogno aragno habka deegaanka dhismaha iyo dhaqaalaha iyo dib u dhiska si weyn ay uga qaataan 10 sano soo socda gaar ahaan World Bank aynan focus ka saarayaan haweenka iyo dhalinyarada iyo shaqo abuurkaba projectiyo badan ay halkan ka maalgeliyaan ba jira dawladda deegaanka Soomaalida ay kuwana arkaan halkay marayaan iyo waxa dib loo gelin karo iyo waxyaalada ay deegaanka ku codsadaan habka loo maalgelin karo marka waxaan rajaynayaa inaan yeelano waqti muhiim ah oo lagu soo bandhigo baahida waxna qabad lagu arki karo meelo badan oo tagi doona way jiraan insha Allah de anu dhulkaygii baan nimid marka waan faraxsanahay alxamdulillaah aad bay xukuumadu noo mahadsan tahay oo mahadsantiin mudane Usmaan Diyoon ayuu deegaanka Soomaalidu u noqonaya deegaankii labaad ee uu socdaal ku yimaada dalka Itoobiya taasii oo la filayo in caawimaad iyo taageero uu muujiyo shacabka deegaanka ujeeddada socdaalkan ayaa ahaa in la soo darso xaaladda nololeed ee shacabka barakacayaasha ah ee Qoloji shacabka ku dhaqan tuulada Qoloji ayaa xukuumadda iyo bangiga adduunka ku codsaday in loo sameeyo dib u dejin si ay uga baxaan noloshani barakaca ah oo ay ku tilmaameen xayndaab ka xirxiray xuquuqsiga ay noloshooda ku maareen lahaayeen waa sida ay hadalka u dhigeen isla markaasina laga taageero baahiyaha aasaasiga u ah nolosha bulshada dhamaantiin waa idin salaamayna salaan qaali ah anaga ku hadlaya codka shacabka Qoloji aad iyo aad baan idin soo dhoweynaynaa idinna salaamayna een salaanka bacdi kullay waad mahadsantihiin booqashada aad noogu timideen maaragtay qiimiga badan aad iyo aad baan maaragtay idinka mahadcelinaynaa xagga baahida haddii aan u gudbo run ahaantii baahida annadu maaragtay mid aasaasi oo hadda maaragtay nolosha ah iyo mid mustaqbalka labadaasi maaragtay ayay ku saabsan tahay midda aasaasiga ee maaragtay xagga hadda aan ku jiro kullay raashim waana la siiyay oo maaratay hay'aduhu waxay noo keenan iyo dawladduba laakiin wax maaratay nagu filan ma aha baashinka dadka meeshan jooga aad iyo aad bay maaratay uga tira badan yihiin dad badan oo waxa jira maaratay aan qornayn oo maaratay xafiiska uu magacyadooda hayo dad maaratay isguursaday oo maaratay soo biiray oo fara badan baa jira dadkaasi maaratay wax raashin ah oo hadda ay haystaan ama qaataan ma jiro waxay ku nool yihiin waxa yareen qaadano ayaanu maaragtay u ururinaa markii wax la qaato wax ka siinaa baahi maaragtay dadkii baahnaa iyo dadkaas maaragtay haddii aan qorayn meeshaas maaragtay waxba ka jira waxaa kale xagga maaragtay biyuhu naguma fila maaragtay biyo gelin waa nala sameeyay laakiin runtii naguma fila oo aad iyo aad bay noogu yihiin labada xeerba waxaa ka jira oon aad iyo aad u xood badan baa ayadana ka jira waxaa kale maaragtay xagga waxbarashada haddii aan ka hadalo waxbarashadu maaragtay macallimiin nagu filan ma jiro iskuullo nagu filanna ma haysano maaragtay ayadana waxbarashada ciyaalku badi mustaqbal la'aan bay maaragtay ay ku siman yihiin xagga kale haddii aan maaragtay ka hadalo xagga maaragtay caafimaadka oo kale laba sentar baa maaragtay meeshan kadeeta ayaa ka jirta laakiin shaqaaluhu iyo dawladu iyo dadka markii baaweeshankiisa la yiraa isuma dhimna isuma dhammaystira dawladdu aad iyo aad bay maaragtay karaankeeda u dadaalaysaa waana ku mahadsan yihiin laakiin waxaan filaynaa awoodda iyaga maaragtay dheeri oo ka baxsan inay tahay maaragtay arrintaasi xagga maaragtay suuliyada laftoodu maaragtay waa naguma fila ayada laftoodana dacad shacabka ayaa ka tira badan waxaa kaloo maaragtay baahiyahana haysta ka mid a ma haysano xagga dhuxushi iyo wixii aanu wax ku shidan lahayn ee dabka maaragtay adeeggaasina aad iyo aad buu maaragtay noogu liitaa xaggan waa laga dhameeyey wixii maaragtay xaabada ahayd ama wax lagu shidan lahaa waa laga dhameeyey dadka deegaankuna maaragtay hadda aad iyo aad bay ma arrintaa u dhibsanayaan xaggaana maaragtay dhibaato ayaa naga haysata wixii aanu hadda xagga maaragtay wixii naga dhiman waa sidaas waxaa kale oo maaragtay muhiim noo ah annagu waxaan nahay dad iska tabaryar oo maaragtay barakacayaal ah in badan baan meeshan joognay dawladduna ay dadaalaysay inta karaankeeda cambaar baanan nahay oo maaragtay runtii aanu kililkii iyo maaragtay ku nahay
dibaatada nasoo kulmisayna hadda waxba dib ugu noqon mayno waa la ogyahay tu caalami iyo maarif tu deegaanba waa la ogyahay iyo tu kale iyo tu federaalba waxaan marka hadda noogu maarta aad iyo aad aanu u tigsanay dib u dajin baan u baahanahay oo rabnaa in maarta dib u dajin la sameeyo oo hay'adahan iyo dawladaba aan rafaadka ka dayna anagana nolol mustaqbal ah oo wax maarta noo qabanayso aayahanaga ka tarjumaysa oo aanu ku qanacsanahay in loo sameeyo arrintaas aanu runtii aad iyo aad ayaan u codsanaynaa waayo gabadha waxaa la yidhi haweenku waxay u jecel yihiin alla wiilkan aabbihii u ekaabay u jecel yihiin baa la yidhi dowladduna waxay u jeceshahay raad inay reebto taariikh fiican ay ka tagto oo maaragtay la yidhaahdo madaxweyne hebel ama seenaho wasiir hebel ama seenaho maaragtay hay-ad hebel waxaa iyo waxaase qabatay in la yidhaahdo annaguna waxaanu u jecelahay waxaasa maaragtay la idiin qabanayaa in la yidhaahdo marka meeshan kadeeta madaxweynuhu uu dadaalayaa runtii hay-ada badan buu hadda ka hor noo keenay wuuna ku mahadsan yahay intaana waxqabadka annaga unbuu ka fikirayaa waa ku mahadsan yahay haddana dee waxaanu aad iyo aad u codsanayna oo maaragtay madaxa hadda ninkan bankiga adduunka ka socda iyo maaragtay heer federaalba aanu ka codsanayna codka annaga inaad si toosa u gaadhsiisaan meelahay khusayso waa mahadsan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waqtigan oon u malaynhayo muddo kabtini eega inuu corona virusku uu hakiyey imaatinka waan yar dhaxamoonnay waxaan ka dhaxamoonnay warmaa laydiini loobay dowladdiinnima idiini loowday dadkii dibadda idinka imanaya muu idiini loobay maxaa dhacay oo laydinka joogsaday baan ka dhaxamoonnay laakiin hadda maanta diirimaad baa na soo galay maadaama uu waftiga ballaaranee intaa la eg ee dalka ka yimid ee dibadda ka yimid ee federaal ka yimid ee dowlad deegaanka ka yimid uu noo yimid taa daraaddeed baan idinka mahadnaqaynaa idinkuna soo dhoweynaynaa tii baahiyeed walaalkay waxbuu soo taabtaabtay waxa uu soo taabtaabtay waxba ku noqon maayo dadkani maalintii uu soo kacay iyo maanta intii u dhexaysa waxaa loo qabanhayaay waxba uma qabanayo waayo noloshii aasaasigeyd baa ka baaba'day ruux intuu jeebka gacanta geliya aan reerkiisa arad baxsan karayn ruux intuu jeebka gacanta geliya aan owlaaddiisa arad baxsan karayn wax la siiyey waxba uguma yaallo waxaan ahayn dad shaqada yaqaana farsamada gacanta yaqaana ganacsiga yaqaana beeraha qodashada yaqaana xoolaha dhaqashadooda yaqaana intii midna ma hayno maxaabiis baanahay halkaa fadhida barakacnimada waxaa noo dheer maxaabiisnimada waayo ninku hadduunan gacantiisa wax ku qabsanaynin waa maxaabiis saa daraaddeed waxba hadalka sii badin ma hayo wasiirada noo yimid madaxweynaha iyaga fiicanee noo yimid madaxweynaha bankigaa fiicanee noo yimid waxaan ku codsanayna waxaa idin keentay bini-aadminimada meesha ka dhacday sida aan ku jira dhibka inaad nala qaybsataan ood nala aragtaan baa idin keentay waxaan idinka codsanaynaa dadkaasi waxa uu baahan yahay dib u dejin wax la yidhaha noloshii aasaasigeyd inuu la soo noqdo inaa wax gacanta loo saaro waayo hadda ka hor midowda yurub baa noo yimid maraykankaa noo yimid chinahaa noo yimid qola aan noo imanin turkigaa noo qola aan noo imanin ma jiro laakiin imaatanku midowda yurub iyo qaramada midoobeyd buu badnaa wax weli jawaab ahoo sax ahoo aan ka helay oo dhibaatadii aan u sheegnay nooga soo jawaabay maana arag waxaan idinka codsanaynaa madaxweynaha bankiga waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa wasiirada federaalka ka yimid waxaan ka codsanaynaa hadday wax noo wadeen inay naga farxiyaan ay noo sheegaan haddayna noo wadinna sida ay noogu keenayaan inay naga farxiyaan baan ka codsanaynaa wasalaamu calaykum waxbaadalku waxaan sii badiya male annagu hooyooyin haddaan nahay meesha waan ku rafaadsannahay ubadkana wuuna ku rafaadsan yahay mustaqbal la-aanba aad noo haysa iskuulladu waxbarashoy nooma haystaan maxaan ku dhahdaa hooyadu baahi badan ayay qabtaa xaabo ayay buurta u doontaa aroortii markuu waagu beri ayay baxdaa gobolku markuu dhacana way soo hoyataa marka iyada oo laga yaabo hooyooyin badan oo jira inay ama buuro ka daateen ama buuraha ay ku soo cuneen masas oo iyaga oo meyda laga soo qaaday dhirtii ay u kaceen waxaan kaa rajaynayaa madaxweyne inaad noqotid mustafe
إن عاد إن شاء الله عادي يهاي هذا هي مسؤولين تقول صعب تحسن إنك رجينا إنه إن عاد سكوت ديدان وحي إلى هاي أنديدين خير بأنك هو رجينا يا عادنا نكوك فرحسنا هاي وأنك سود وين يا عادي إنك عطسنا إنه إن عاد سيدا ورخ سواح دمبان وما الله ولا الله يبقى سواد لي وحي إن الله قبنا كرا إدي بدتشين إن الله سمعي أولادي وإنك باب عادي أحب نوما برتو أحب رشة ما هيستان عاد أي بار كام بينور حولا ina sidoo u dhaqsa badan dugsiga sare dugsiga dhexe nalagu dhiso ay caruurtu wax noo barato isbaqal noo gaadaan ayaan ka rajaynayna dawladda deegaanka iyada iyo federaalka iyo meelay qusaysaba aadiyad ayaan idin salaamaya shacabka xiradan qoloji ku nool sidii idinku baad sheegteen baahida ka jirta meeshu runtii aad u balaaran tahay waxaan maleeynaa anuu markay afraad inaan meeshan imid oo jir horo ku soo noqday haddana markay dhameysano shirkeena waxaan soo eeg doonaa xarunta caafimaadka iskuulka meelaha biyaha ay ku yaalaan iyo guud ahaan inaan dadka noloshooda hoos u eegno sidaad la socotaan dhibaatada meesha ka jirtay baaxadeedu aad bay u ballaarnayd xilli kala guura oo deegaanku u baahnaa in dhanka amniga iyo dhanka horumarka wax ballaaran laga qabto ayaan la kulannay waxaan aaminsanahay xeradan maalmihii hore ee nibad iyo hadda farqi weyn u dhexeeyo markaad aragto idin aad garanaysaan kamaad kacaysaan isbeddel intaan markaan leeyahay waxaan ka wadaa waxa weeye waxyaalaha soo kordhay baa jira mooye baahidii baa dhammaatay maaha waxyaalaha soo kordhay oo xagga adeega way jiraan laba qeybood way baahiyuhu baahiyo waxa weeye halkan aada joogtaan wixii aad u baahantihiin ayaad gabdhuhu ka hadlayeen waxbarashada iskuulka caruurta shaqo abuur nolosha aasaasiga caafimaadkii iyo biyihii iyo musqulihii iyo wixii dad ku noolaan lahaa oo dhan qeybtaas waa qeyb baahida ka mid a qeybta kalena waa qeybta degenaanshaha qalbigiina la xidhiidha ee ah inuu aada ka baxdaan muxuu ahay barakacyaal magaca ahe daba socdo oo dad degan aad noqotaan labadaas u kala baxsan yihiin qeybta dambe sidii aan rabnay maanaan guulo uga gaadhin laakiin waad ogtihiin in dad fara badan la qaaday qoysas oo ay tageen goljanno oo guryo looga dhisay iyo musqulo iyo looga dhisay haddana ay dadkii dhex galeen beerahii iyo wixiina la siiyey qeyb ka mid a dadka wardheer ba ay tageen oo macnaha lagu soo dhaweeyey haddana degan yihiin qeybo kale dhurwaale iyo waxaa guryo looga dhisay iyo meeshii kale shabeelle bayaxow marka meelahaas in dadkii la geeyo oo lakala yareeyo oo lakala khafiifiyo dadaalaha loo sameeyey laakiin wax waa bad dhan oo bakeri biyo laga darayay noqonaysaa marka loo eego baaxadda 14,000 oo qoys oo 900,000 qof ku dhawaada weeyaan waxaan ka hadlayna waa qaadnay leenahayna waa 300 oo qoys oo meela 200 oo qoys 400 oo qoys wax noocaas wey marka si ka ballaaran sidaa in loo galay u baahan tahay toddobaadkii hore shir aan galay inaan kuwii bayaxow qaadno qorshe oo lasoo bandhigay baa jira laakiin hadda maadaama ay abaarihii ku beegan tahay xilligan iyo biyo la-aan bil dibaha loo dhigo annagaa fikir kusoo jeedinay kuwii dardhabo laakiin kuwo kale iyagoo dardhabo ilaa iyo qoysas kun ka badan oo xaalad adag ay ku haysato dardhaba in la qaadaan go-aaminay kuwaas hadda hawshooda lagu jiraa waxaan rajaynayaa toddobaadka inay dhammaan doonto oo kuwaas maaragtay in dhul loo iibiyo dhulkaa la dejiyo noolo loo sameeya idinka markay noqoto sida ay idiin sheegan dhallinyaradu daraasad baa la sameeyey dadka meesha ku nool
مركب حل سوي شيء يسطح قيبو تطك الله خلف فضيه قلوا وقلوا لقاضي يسيد عيني شيء أو ملك لجينه يو أو تطك قابلة يا ديارهين في قو كلام يلا لصو عيمة باشرة كل شنة باشرتها ورئير باشرتها بيحو ملهم ملها قوائل لذا dadka u tageen ay aqbalayaan iyagu u yeeranayaan ilaa in reebi baanuna haya inta naga gacanta xirada noo yimaadaan waxay sahleysaa deganaashi arintaas qaybana waa qaybta la xidida dadka meeshan ku haraya marka xalas la qaatay in cilintaana la sameeyo dhaqaale loo raadiyo halkan laftigeeduna ay noqoto meel degan yahay oo adeeg leh oo dad xoog leh ay ku harayaan di intii raalika sababta jijiga halka idin jirta isdhexgalkii shaqaysigii oo xoran وحاجرت إن هدي شقة أبورك برامج كشقة أبورك يا صعبة لأن يرد يرد كل وقفة إيدين لها يبدل في علاقة موجودة لها وين يرد إن بدن كده وشقة تجنبها تجيه تجنب بدن كون مركا إن برنامج هذا شقة أبورك هذا حفيز كدي بالله أساسي إن شاء الله يو يا كتشرنا كوميشن بالعكس دقي وتشدد وحياة هيد إن قاب شقة أبورك دقيك وصعده وحلاقة صح وضد كأبها هني برك عياش وجوه الريان أهمية الله سيو تاس هدي هيركشوا وليس بدن بعد كده دقي وايو aruurahani iyo shaqaysanay ay soo laabanayaan warkarki bay caawinayaan marka guud ahaan aad iyo aad baan ula socona xaaladiina shirubana waa laga hadlaa dhaqaale darro un baa inta badan sabab u ah wixii baahiyo aan laga jawaabin inta hay'adaha loo baaqa imikana waxaan qorsheynaynaa in bangiga adduunka maadaama ay noo yimaadeen oo aad ugu mahadnay iyaga iyo wasiir filsan oo qayb weyn ka ciyaartay inay xaggan ku soo horreeyaan maadaama deegaankii labaad ay yimaadeen hadda aan nahay inay wax badan nala qaban doonaan waxaa kaloo ku bashaareynayaa in shan cisho kadib aan soo laaban doonaa anigu shan maalmood kadib 17-ka bisha maanta waa 12 oo lacag 40 milyan ah oo barnaamij lagu bilaabayo aan keenayno oo taasoo ah sidaad ka hadasheen biyogelin iyo musqulaha iyo qaabka noqonaysa water sanitation qaybta layda sidii idinku aad ka hadlayseen baahiyihiina waxaa ku jira biyihii oon dhammaystirnayn iyo musqulihii labada qaybood in la sii ballaariyo barnaamij oo soo dhamaaday oo 40 milyan oo dowladda Japan ay bixinayso ayaan hadii la yiraahdo xariga aan ka jari doono aan furi doono ama dhagax dhig u sameyn doonaa shan bari kadib hadii la yiraahdo bil kadibna qaybihii inay la qaado ay ahayd sida qaybtii bayaxow inaan dhaqaajino dhurwaale iyo bayaxow iyo oo kolkay aan isleenahay ugu yaraan kun qoys oo kale in meesha laga kun iyo dheeraad qoys in la qaado oo guryihii loo sameeyey musqulihii loo sameeyey oo beerihii iyo wixii helaya marka in cagafyadiina la soo iibiyo lana siiyo noloshooda ay dabaraan marka haddii ilaahay nala qabto inkastoo meeshan sii ballaaranayso oo dad badan kusoo biirayaan mar walba oo aan lixdii biloodba iyo sanadkiiba kun iyo laba kun oo qoys iyo qaadno inta halkan joogtana adeegii ay helayaan la sii ballaariyo culaysku wuu iska yaraan doonaa marka aad iyo aad baan u soo dadaali doonaa idinkuna waad ku mahadsantihiin idinkoo baahida aragtay ay idin hayso sidaad uga mahadnaqdeen dadaalkii raaya la muujiyey waad ku mahadsantihiin waxaan hadda tegi doonaa oo aad idinku aad natusi doontaan meelaha iskuulka waxbarashada xarunta caafimaadka hadda ka hor waan mid meel yaroo cidhiidi ahayd maxaa iska bedelay inaan eegno biyaha inaan eegno marka inaan dadkii baahnaa kale in odayaasha ahayna iyagana isha aan marino maaragtay aan samayn doonaa insha allah wixii ka soo baxa kulankan maanta ah bangiga adduunka iyo wasiir filsan ay nala joogtana muddo aan fogeyn baa inla soo xidhiiri doonaa sanadka dambena oo ay ka harsantahay 3 bilood keliya iyo doorashaduna waxaan qorsheynaynaa xafiiska maaraynta masiibooyinka in miisaaniyad ka ballaaran tii hore oo ay wax kaga qabtaan arrintan loo qabto sababtoo ah haddii aan miisaaniyad loo qaban ballaaran waxqabadku iska yaraanaya marka maadaama deegaankeenu uu yahay deegaanada barakacyaasha ugu badan leh in wax laga qabto dowladda federaalka lala kaashado bangi adduunka lala kaashado yaan ku dadaali doonaa aad baad ugu mahadsantihiin sida ammaanka aad u ilaalisaan sida nabadgelya aad u ilaalisaan kolley waad ogtihiin marxaladii aad kusoo barakacdeen iyo wixii waddanka duruufo ka jiray inaad dul qaadataan 3 sano weeye hadda insha allah haddii la yidhaah marka aynu sanadka 4aad galo wax badan inaga khafiifmay inay jiri doonaan ayaan aaminsanahay sidaas aan isugu ogaano xiriir joogtaana oo kala warqaadashana waan samayn doonaa hadda waxoogaa kala go'na waan dareemaynaa oo inta badan markaan wafdiyada soo raacna halkan mooyaane qaab codkiinnu xafiiska intuu soo dhaafa annaga nagu soo gaarana weli maynaan qorshayn maynaan samaynin marka taana inaan cashar u qaadano markaan laabano hadiya la yidhaah aan meelo balbarakacyaasha codkooda aan ku dhegaysano oo 3 bilood ha noqoto ama 6 bilood ha noqotee mar intay yimaadaan bal maxaa iska bedelay noshiina aan samayn inaan ku dadaali doonaa
كل مركن إجوما كين هرئيسه مرر كلا أنني إمت باشرتي وانكو فرح سنة هنا واحد بدن ولا إني قبتي أما بوقشوين بدن إن أتشتن سد ولا الكل دجينا بوقش هذا لفتي ذو الشقة أنت وحن بال دراسة دينية وحن بال آخرنا يا وحال مر لسكس هفتشنا يا ماها ساتشتن دو بدتشم بضربتان دول دجينا كسامالي دونا أدبن runtii ugu faraxsanahay saad uga mahadnaqdeen iyo dadaalkay muujinayaan sababtoo ah wax hal mar dhibaatadiinu ay maanta kaliya ku koobnaan maaha hadii la rabo in dibkan laga baxo waa in si fiican loo daraasadeeyo qofna laga tagin marka dowlad deegaanka uu madaxweynaha mustafa ugu horeeyo aad baan uga mahadcelinayaa inaad qaybtoodii libaax ka qaataan anna guna ka federaal ahaan inigi ma maqnin hadiyaha habeen dawladda deegaanka saan ku caawin lahayn in ku siin lahayn caawimaad idinka dib dejintiina iyo waxbarashadiina iyo caafimaadkiina ba looga hortago taana waa mid aan ku hol jirno waana ku faraxsanahay in arko aragtidu waa wax weyn markaasaad sheegteen inigi ma maqnin waan inii maqannahay insha Allah marka lana waan isku soo noqon doonaa marka kalena sidan iyo si ka balaadhan iyo qorshihii oo la dhameystiray inuu isku soo noqon doona aad baad u mahadsantiin do promise them that I'm going to work very closely with the president of the region edin ballan qaadaya inaan caawin doono oo aanan ka hadhi doonin hawshina waana ogahay inaad u qalantaan indhiga iyo caruurtinaba nololtan ka fiican ayuu yiri mudane Cusmaan Dion and I wanted first to pass to them a message of compassion and a message of solidarity wa markii ugu horeysay ee soo booqday deegaanka Soomaalida iyo xaradan Qoloji waxaan rabaa in aan gudbiyo fariin xambaarsan in aan garab kinnahay iyo in aan dareemayno nolosha aad ku nooshihiin waxaan si fiican u dhageystay caqabadaha aad soo jeediseen oo dhana waxaan aaminsanahay in aad u qalantaan nolol ka qiimo badan tan aad hadda ku nooshihiin taasuna waa mid hadda halkan ii keentay sababtoo ah waxaan halkan u imid in aan fahmo in dhahaygana ku arko caqabadaha nololeed ee ka jira halkan waxaan maamulka deegaanka gaar ahaan madaxweyne Mustafa aan kala shaqeyn doonaa qaabka aan u aragno inuu xal ku yahay mana rabno in aan ka hor dhaco waxa uu xal ku yahay sababtoo ah waxaan rabaa in aan marka hore si buuxda u fahmo dhibaatooyinka iyo caqabadaha meesha ka jira balse waxaan idin ballan qaadayaa in aan si buuxda ugu la shaqeynayo madaxweynaha deegaanka xal u helida dhibaatooyinkani anigu ka duulaya heshiisada nagala dhexeeya dawladda federaalka qaabka ugu haboon ee aan wax kaga qaban karno xalna ugu raadin karno ayaynu wajahayna waxaan idin ballan qaadayaa in aan talaabo talaabo ula socon doono xaaladina waxaan laga yaabaa in aynan xal buuxa idin heli karin balse waxaan isku dayayaa in aan idin ka caawiyo dhinacyo kala duwan waxaan rajaynayaa hadii Alle idmo in aan mar kale idin soo booqan doono Qoloji ayaa ah goobta barakacayaasha ugu badan deegaanka ay ku sugan yihiin waxaana ku nool qoysas gaaraya 13,920 qoys ilaa haddana waxaa dib u dajin loo sameeyay 698 qoys qoysaskaas oo lagu kala celiyay Gooljanno degmada Wardheer gaar ahaan tuulada Roobdaay degmada Tulle Guuleed iyo Burqod welina way socotaa sida uu xafiiska maareynta khatarta masiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida uu sheegay xukuumadu waxay dadaal badan gelisay in la sameeyo qorshe dhameystiran oo dib u dajin lagu sameeyo barakacayaasha deegaanka oo dhan si noloshoodii hore ee caadiga ahayd ay u helaan qorshahan ayaa waxaa ka qayb qaadanaya dawladda iyo hay'adaha ka howlgala deegaanka ayuu yiri Saadiq Cabdi Qadir oo ah wasiir ku xigeenka xafiiska maareynta khatarta masiibooyinka ee dawladda deegaanka Soomaalida ugu dambeyn wafdiga ayaa booqday xarunta caafimaadka oo 95% la dhameystiray iyo iskool ay wax ku bartaan barakacayaashu oo dhamaantood isbeddelkii kadib laga hirgeliyay iyo sidoo kale goobaha ay biyaha ka cabaan shacabka barakacayaasha ah ee ku sugan tuulada Qoloji